السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا هيك صوماليات وإن سلام يا دمانتين سلام كلي لابا وقتك سيدين تهيدين وعناده إن شاء الله بإذن الله أنا غنا ماشي إنها نقول نبدي يا ريت كنا ماشينا وحنا ربعنا قصير وعجيب إن اللي بذاقه ورنتي أدوذ فهمي دونتان إن أنت أم بلابن هذا واس قرني سين ولا على هاي إدي رجليا سبسكرايب لايك كومنت هكلا تجدين مش عب يس مش إذن كراعين إذن كون تاس مد ده نقطة بهدينا ود سارين مد أم كسارين مش هكلا تجدينا إن قصة حول عيسى سيدان هو يسوع ماليد وشرف بطن أيوة عيسى دعور أبونا وأبوه كدنتي وحي هي هو سترونغ هو المهيد كرسان سو سكرن سو هو ينك سومالي لا هي هو ينك خير سي لا هي جنة دي هكي انت دين الى انت نول الله نو الله نو دايو وحا دعدي المهي اني يدو كرسان سي او لو فيسو لك عيسى وحي هاي لبويل يسدح قبلوت حال سوغار وقتي المها لو غدي جري انكست كلا وويناين وحا دعدي ماركا لبدي ويل اي سدخدي قبود اي وحي دمعدي هل مر اني ودا غدتو اوكي دات كي ولا تليو حال دغنا هرتو ويل شي غد هيبا ويل شي غدتي سدخدي قبود او سهرتي سدخدي قبود مدي وينيت وأتن دربك كبودي، وحيد هذا أنا اللي جودي معي، وين بقضي؟ مكرن السا، إن مركي بقضي، وحيد هذاي، هو يدي، هو يدي وامك وحيد هذاي، نايا هاي عيبين، ناعن جودني نقولي إيه متشوقيسي، تقن كودن كينا واتخ مكرن السينو، قبران لو جودن، يويلان لو جودن. أبوري قب كبار وغيره بس إنك أبوري قب وحاسو أبوري قب وحفي عن ما من في عن ما أبوري قب قف إلا الجذو لما حلالين عمل ويلش اللي قري لكن قبلها رنتي وحنو أركا خلط إين واحد عادي قبله مدي وين دربي قمرك كبو دللا بدي قبله ذاك لا الجذي هو يدي مركا حس هذا أنت لو وعين لها ومغا عنكا هارين غيركي غبردي بوري قبطة هاي هاي ستي سلانتي غبرد بوري قبطة قال لنقودين عمل هاي ستي انتي ليديه لها معنها وي دايرس غبردي يريت وغبر ير وويلقيد مهن أركين و إلما يرا وصغا قرنس ان داعز إلما هلو قدو غبردي يريد والعيري سيدي قفل انتي عمل لغم دابتيجين حتى oo dheeraysay meelaha iskaga balanbalaysay hadda meel u tuugsanaysay hadda ay ilaahay wuxuu u sahlay gabar xoga ilaahay li xaadka ka qabtay laakiin ilaahay qofka uu wax siinayo waa gaar uur leh wax u yeelay ma garanayne in oo macnaha kaliyeed oo meel yar oo buul oo xaafad uu hagaajisay baa lagu leeyahay guriga Soomaali ama loo sameeyay ayay ku nooshahay waa kaliye dadka dariska ayaa wax iska geeyay qofkii wax siiyay ayay wax u dirdirsata gabadhiina say iskaga wala meeshana waa meel yar oo tuula meel yar oo tuula waa yaal dhahay oo dadka dhan way iswada garanayaan marka waxaa la dhahay gabadhi wax iskaga tagtay reerkii gabadhi waa maskiinada ahayd gabadhi way iskala joogtay gabadhuna iyaduna way u baahnayd meeshi beedna ila soo joog aniga ila joog anaga chapsan adiguna ila jab halkan kaale halkii ay ugu tagtay gabadhii ayada caawinaysay ayaduna ilmihii bay la haysay oo gabadhii uu adeegisay ba noqotay bas reerkii gabadha dhalay dib dambe afkii dhana gabadha adii ma halkaas ku soo aragnay may gabadhiidii ma ahan waa horan taas waa bas igama tirsana walla wada ogyahay marka walis wada ogyahay biga hadii guriga keento waxay ka baqaysaa in la yiraahdo salaanti gabadha buuri qabka guriga u joogtay waxa la gaaray waqtigii guurka hadii guursanaya gabadhii
abuur yaqab baa lagu leeyahay. Labadii gabdhoodoo ka yaryaraa waa la guursaday, arooskoodana ma iimaan kartid baa la yiri, soonahaygana ma soo mari kartid, buriqa baata. Ayaduna micnaha qofku markii la niyad jabiyo, la niyad jabiyo bas way ka samirtay, way ka go'day reerkoodii, gabadhaas iskaga tagtay. Waxaa marka Ilaahay meeshii wax ka wada waa gaar, wiil Soomaaliyeed oo reer wanaagsan oo iyaguna iska reer tuuladaas ah ka dhashay, laakiin familkiisa dad kamid ah oo xamar jooga, intuu waqti hore loo keenay wax bartay oo ka yimid ruushka waxbarasho kusoo qaatay, ayaa wuxuu yimid wadankii. Wadankii markuu yimid tuuladii butag, wuxuu isdhahay familkiisii oo baadiyaha, iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo dadkiisa baadiyahay joogaan, dadka soo koreyay waa dad familka, laakiin familkii dhalay baadiyahaas waxay joogaan meesha yartaa tuulada. Marka meeshii markuu mid imaaday, dadku iswada garanayaa, iska meel yaro dad xoolo dhaqata iyo dadan xoolo dhaqanin oo baac mushtari wax sasaa meesha ku nool, waana meeshuu ka tegay yaraantiisa wuu garanayaa. Wuxuu isdhahay, wuxuu arkay gabadhaan, gabadhaan xoogaa isku jiraan xaafada uu imaaday iyo gabadha xaafada joogtay, waxbama kala dheereen. Wuu arkay, markuu arkay gabadhii waxay raalli ahaaday. Hagu ka dhawaaqaya waxaa dhacday markaas in gabadhii wiilkii uu gabadhii yarayd arkay, indhuhu ku dhuftay, carafnadee waa meesha waa ka socdaa ma ogtahay. Waxaa dhacday markaas inuu dhahay, oo gabadhaan rabaa in la yay tahay, yay tahay, waa iska garanaysaa reer qansax waaye reer. Markaas maya bisinka hooyo, gabadhaasaan rabaa buu ku yiri reerkoodii. Waryaa mawaalantaa la yidhi, gabadhan waa buuriiqab, ma gudna. Horta markii hore waxaa la dhahay, war may hooyo ha aadi naagta nagadha, hooyo maxaa dhacay, gabadhan waan ka helay, waa gabar qurux badan, waa gabar saana, war hadda ma gudna, ma gudna, ma gudna, maxaa ka wada ma gudna, weydiid ma la gudaayay dhahday. Shibu iska dhahay ayadii markii reerkoodiina soo istaageenay, dhaheen anaga gabar aan gudnayn, kugu darmayna ceebna saari maysid. Dee ninka mani wax soo bartay oo yaa waaweynku iaraaliaada. Marka ninkan nin wax fahmiyu ahaayo cilmi badan moogta. Marka hooyadiis wuxuu yiri, waayahay hooyo, masaas baa damacdeen iyo aabe, ha okay, gabadhiina ma rabtiin, ha okay, dhibma jiro. Waa lasoo ambabixiyay wiilkii oo dhag inuu baxu rabo. Ayadii uu hoos ula hadlay, wuxuu dhanaa inaan ku guursadaan rabaa, waa kaase waan ogahay inaad gudnayn buu yiri. Laakiin waxaas waa jaahilnimo, because markii hore way diiday, waxay isdhahday malaha haddaad u sheegtay way xishoota. Asaguna dee waa lagu soo dhibciyay, wuuba ogyay, wuxuu dhanaa waxbaa xishoon u dhahay, waxaan dadkana dhaqan ma ahan, diinna ma ahan, dadkan ayagaa waxaan sameeyeen waa qaldanyin, waan kugu raacsanahay, waxaad tahay qof saxsan, niyadaaba u dhisantay. Laakiin reerka iyagu ma ogole, adigu waxaad samaynaysaa, baabuurkan kuusoo ijaarayaa, shirku meel uga soo ijaaray, waa baabuur gobol kasoo baxaayo, labadooda ah. Wuxuu dhahay, inta aabe iyo hooyo ay iga harayaan, adigu meeshaas ku jiraysan ku arkin, sidii meeshiiba isku dudubtay shirkiiyo ninka darawalka baabuurkoodana waxbuu la ogyahay. Gabadhii Ilaahay markuu wax kula maagay waa gaar, sidii buu kusoo kaxeeyey, xamar buu keenay. Xamar markuu keenay, guriga uu sameeyey, meel buu u hagaajiyey, lawaanin wax soo bartay, shaqadiisii iyo wixiisiina iskuugu daba dhacday. Gabadhii buu aroos la yaabay, dig uga siiyey. Dee ayadiina wuxuuba dhahay, hadda iyo waxna ma qoray dhahday, waxna ma akhriyo. Wuxuu dhahay, hadda laga bilaabo waxaa bilaabaysaa waxbarashada dadka waaweyn. Iyada gabar yar waay, laakiin waxba lama soo barin. Marka way ku qasban tahay
in dadka waaweyn ay wax la barato si ay at least luuqadeeda u taqaanto u barato. Waayahay bay dhahdo meesha oo la geynayo waxbarashada oo luuqada dhiga lagu baranayo, halkaasu geeyay xisaabtii iyo maxaan ku dhahaa luuqadii af soomaaligii iyo juqraafigii wax walbay kusoo baratay. ee xisaabtii wax kastaa loogu soo dhigay gabadhii ilaa wax saa u gacan qabta bas hayba rabtay. 2 sano kadib waxayba dhahday waxaan rabaa inaan macalimad noqdo, laakiin uur bay yeelatay, ilma iska dhaldhashay. Gabadhii marka hadda qisadaas waxaa iiga sheekeeyey dadkii gabadhii ka yarayd oo walaasheed ahayd oo ka yarayd reerkii ay isla deganaayeen waddankanan hadda jooga magaalo kamida ayay joogtaa, ayadaana maartay walaasheed tii yarayd oo gabdhihii la guursad oo la guday mid kamida calaashaan oo gabadhaas la walaalka ahayd ayaa uga sheekaysay taas. Gabadhiina maanta weyneydee la yiri buriqabta waxay joogtaa dalkan la yiraahdo Norway, halkaasay degan tahay, halkaasay ilmo ku haysta, halkaasay ninkeedii weli isqabaan, waaba isku weynaadeen hadda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya gudniinka gabdhaha laga daayo waa riski buu leeyahay, haddiise ay gabdhuhu diidaan yaan la qasbin. Marka qisadaasna waa idinla soo wadaagay. Marka idinkana taas oo kale hadday idinku dhacday amad aragteen ila soo wadaaga insha allah biidnillah. Waad mahadsantihiin walaalahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.